qarankan oo ay isugu yimaadeen ururka haweenka qaranka ayaa waxa ay ka muujiyeen walaacooda ku aadan dhibaatadii foosha xumeed ee ka dhacday laascaanooda halkaas oo maamulka Soomaaliland ay ka musaafuriyeen dad shacab ah oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya waxana kulanka shir gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Marwa Batuula Sheekh Axmed Gabale goorreyntiina waxa farin adag u dirtay madaxda Soomaaliland iyo cid walba ay khuseysay arintani gudoomiye ku xigeenka ururka haweenka qaranka Marwa Warsan Xasan Xagar ummada meesha laga soo xasuuqay waa dad maata ah oo caruur ah oo aan waxay haystaan la arag hantidoodii lagala soo haray guryahoodii lagala soo haray dharkoodii lagala soo haray ee sida aad aragteen u eg ee darbiyada lagu daadinayo waa waxaan Soomaalinimo ahayn waa waxaan muslimnimo ahayn waa waxaan xaquuqulisaanka diin gaali iyo diin muslim midna aan lagaga shaqeyn waxaan aad u cambaareynaynaa maamulka waqooyi galbeed ee uu isla soo taagay raadiyaha telefishinka wasiirka arrimaha gudaha ee uu leeyahay dadkan waxay ahaayeen qaswadayaal dadka laaya muxuu leen karaa nin aan ama laascaano u dhalan ama hargeysa u dhalan oo meesha masaakiin oo iska tagay muxuu leen karaa reer sool waa ka hadleen waxay dhahayaan anagu dadkaas ma baabiin bidi iyo midxdoona uma keysan hoostayada lagala baxay laakiin ninka dadka ka soo adeejiyay ee dadka baabiinaya soo nin Soomaaliye maaha soo nin Soomaali u dhashay maaha Soomaali meel walba isla degan tahay meel walba isla joogtaa waa ana Xasan Cabdullaahi xogayaha ururka haweenka qaranka ayaa ciidada wax laga xumaado ku tilmaamtay dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Soomaaliya waa Soomaali Soomaaliya Soomaali baale Soomaalina waa mid marka dhageysanayaan waxyaabaha aad ku dhaqmeysid mana ka qaadan doono shacabka Soomaaliyeedna ha kala qubqubin hana gelin fikradahaas qaldan waxaan baaq u dirayaa dadka degan Laascaanood waxaan leeyahay waxa dhibaatadaas lagu sameeyay waa deegaankiini dadka maanta idinku hoos nool in waxyaabahaas oo kale lagu sameeyo idinkana lugaad ku yeelanaysaan sababtoo aad waxaad awoodaan inaad difaacdaan dadka idinla nool muddo 30 sano iyo ka badan dad idinla noola oo ka mid noqday dadka idinla dhashay caruurtiini abtiyaal iyo walaalaysu noqday in maanta hoostiin inta lagala baxo wixii la doono lagu sameeyo idinkana lugbaad ku yeelanaysaan tabadii kulanka waxa soo xirtay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Marwa Batuula Sheekh Axmed Gabale oo sheegtay in shacabka Soomaaliyeed iska rabsadaan waxayna farin adag u dirtay sidoo kale mas'uuliyiinta Soomaaliland 30 sano deganaayeen hal mar qaflad inta lagu qabtay laga soo tuuray dhul aysan weligood maaragtay aysan u soo muraadin oo ay ka kaaftoomeen oo ay dalkooda dhinaciisa kale ay kaga noolaayeen runtii dareenkaas culus ee ka dhacay Laascaano waa mid damqiyo umada Soomaaliyeed meel ay joogto gaar ahaan wuxuu xanuun gaar ku reebay gabdhaha Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed waa isku mid dadka Soomaaliyeed waa isku mid arintaasi waxay u baahan tahay inay Soomaaliya ka fariisato wax garadkeedu ka fariisto odayaasha dhaqanku ay ka fariistaan haweenka Soomaalida ay ka fariistaan arintan in laga hadlo sababteeba ku dhici karta damage-ka ama dhibaatada ama dhaawaca calool xumada leh ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed iyo ragga masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee iskood u shaqeysanaya lagula kacay arin la qaadan kara maaha saraadeeyay warbaahinta qaranka Muqdisho.